بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود الكسور دوادا مركلة إبراهيمش كي وحقبت كا وتطبات كي وهذا نقلت كدا وتان تلفيش كقرن كا على إبراهيمش كي وحقبت كا وحود كجي ماذا حرمت الدعاء تلفيش كقرن كا مجال ذا مقدشة تطباتي دي أنا كسور جدبني إبراهيمش كي وحقبت كا ياد كدا وني سنقار كمدة مع ملدة دجمون كجبل كبنادر وحقبت كودا تطبات كنا waxaan ku soo qaadan doonaa waxqabadka maamulka degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir. Degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay degmooyinka ugu baaxadda weyn gobolka Banaadir. Degmadan ayaa waxay xuduud la leedahay degmooyinka kale ah Boondheere, Shibis, Karaan, Hilwa iyo Wadwiliba degmada Dayniile, degmada Warta Nabada. Degmadani ayaa maamulkeedu wuxuu ka mid yahay maamuladii ugu horreeyay markii magaalada Muqdisho dib looga saaray degmooyinka qaarkood kooxda Al-Shabaab ku guuleystay inuu tallaabooyin dhinaca horumarka ah ay ka sameeyaan. Tallaabooyinkaas uu qaaday maamulka degmada Yaqshid waxaa ka mid ah furitaankii iyo weliba burburintii dhismooyinkii sharci darrada ahaa iyo weliba furitaankii wadooyinkii ku xirmay dhowr iyo labaatankii sano ee dalka uu ka jireen dagaalo. Sidoo kale maamulka degmada ayaa ku guuleystay inuu wadooyin ka bixiyo xaafadda isku raranka ee loo yaqaano Tokyo ee dhacda inta u dhaxaysa wadada 21-ka Oktoobar iyo weliba wadada 30-ka, taas oo dhinaca bariga ka saaran xarunta maamulka degmada Yaqshid iyo weliba suuqa weyn ee degmadaasi ku yaalla Suuq Bacaad. Degmada Yaqshid ayaa waxa ay leedahay suuqyo waaweyn oo ka mid ah Suuq Bacaad oo ka mid ah suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho marka loo fiiriyo dhinaca dhaqaalaha iyo weliba ganacsiga. Waxaa kaloo ku yaala suuqyo kale oo ka mid yihiin suuqa Toofiiq iyo weliba suuqa Jungal. Sidoo kale degmada ayaa waxaa ku yaala xaruntii hore ee telefishinka qaranka oo iyadu weli dhisma ahaan u taagan, laakiin iminka uu ka muuqdo burbur aad u daran. Qaybaha kale ee ku yaala degmada Yaqshid ayaa waxaa ka mid ah warshaddii hore ee baastada oo iyadu ku taala X Control Balcad iyo weliba goobo kale muhiima hoteelada ay ka mid yihiin hoteelka Gurgurte, hoteelka iyo hoteel Lafuweyn. Degmada Yaqshid ayaa dadka ku dhaqan intooda badan waxay u badan yihiin dad danyara oo garab rarata ah. Degmada Yaqshid ayaa waxay la wadaagtaa degmooyinka kale in aysan ku oolin isbitaallo waaweyn oo dhinaca caafimaadka marka laga reebo MCH dhowra oo ayagu aan dabooli karin baahida caafimaad ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Sidoo kale degmada waxa ay leedahay hal saldhig boolis oo baaxadda degmada marka loo fiiriyana aan baahi tiri karin booliska saldhiggaasi degmada Yaqshid ku yaala. Iskuulada ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu iskuulada badan, inkastoo weli iskuuladaasi weli sidii la rabay aysan u howlgelin. Haddaba degmada Yaqshid oo ka mid ah degmooyinka ugu baaxadda weyn gobolka Banaadir ayaan dhowaan booqasho ku tagay. Maamulka degmada Yaqshid oo ugu weliya booqashadeyda mudane Muxudiin Xasan Jurus ayaa waxaan ku soo wareegnay qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay degmadaasi Yaqshid, waxaana indheena aan ku soo aragnay tallaabooyinka dhinaca horumarka leh ee ammaanka, ganacsiga iyo weliba waxbarashada. Maam ugu dambeyntii ayaa gudoomiyaha degmadaasi Yaqshid mudane Muxudiin Xasan Jurus waxa uu ka warbixiyey bal xaaladaha iminka ay ku sugan tahay iyo weliba tallaabooyinka dhinaca horumarka leh ay qaadeen maamulka degmada. Ugu horreyn gudoomiyaha degmadaasi mudane Muxudiin Xasan Jurus oo faahfaahin ka bixinaya bal waxqabadkii inta ay joogeen maamul ahaan degmadaasi ayaa waxa uu yiri: kaada maasantahay adigii iyo saaxiibkayn iyo telefishka dhawaan iyo baahda saxaafadda maasantahay iyo hadda kalgan fadhiyo. Runtii waxqabadka degmada Yaqshid waxa laga qabtay aad ayay ballaaran tahay. Maxay la degmada Yaqshid ilaa ay waqtigii annaga aan xilka aan la wareegnay oo shaqada haynaba waxaan ka sameynay horumarin badan ayaan ka sameynay, inkastoo waqti badanna ay ahayd waqti xilli aan la shaqayn karin oo laga soo bilaabay ilaa labaatankii wax ka dambeeyey.
iyo waqtigaas ayuu noqday waqtiga shaqada xooliga laga qabay oo Janiska nafaska la haystay inta ka horeysa oo waqtiga dhibaato ay ku hayeen al shabaab ma kooxda nabadiidka ee adduunada ee dibka ku haysay ayaa qayb ka ah degmada Aqshid laakiin ilaa ay xuruuday wax badan ayaa laga qabtay waxa la qabtay oo laga qabto kamid ka ah arrimaha bini'aadnimada ee gurmadkii ay sameeyeen adduunada ay sameeyeen oo sameeyeen Soomaaliya ee qaybtii Aqshid kisoo gaartay goolka barandirna wax badan ayaa shacabka loo qabtay haday ahaayeen macaawino iyo haday ahaayeen arrimaha caafimaadba walba isbitaalada ee publiga ee degmada ku yaal ay aad u kooban yihiin oo tahay dhanka caafimaadka ee MCAD waqtigu abuuray iyo hal MCAD oo ah kii degmada ee horey uga jiray oo la qabtay degmada Karanto marka wax badan ayaa laga qabtay waxa laga qabtay waxbarashada ayaan xoogga saarnay in dhammaan iskooladkii ee ku yaal degmada Aqshid ee la deganay ee 22 sano 23 sano la deganay ayaan gacantii dawladda ku soo celinay dadbadna dayactir loo helay dibna loo furay inkastoo shirkado inbaa dalado barefada si gaar loo leeyahay ay gacanta ugu jiraan haddana waa mid ay wasaaradda iyo dawladdu ay ogyihiin maaha wax oo la iska digay haddii laga reebo hal iskuul oo jeneral dawood oo isagana 180 la baneeyey laakiin arrimaha wasaaradda iyo kulley balankeeda hadda aysan shaqo ugu socon inkastoo derbiga dugsi sare lagu wareejiyay derbi shaqo laga qabtay waxaan ka qabannay arrimihii biyaha oon ogolaanay baan fasaxnay ma garab siinay shirkadihii barafadka ahay oo biyaha gelinaya magaalada ba gaar ahaan degmada Aqshid taasoo waqtiga hore ay jireen nidaam soonkan anaa u yaxnayay nidaam meesha aniga xaafada anaga deganay barnaamijkeeda uu ka jiray waa baabeenay waxaan ka dhignay qof walba shahaadada iyo macaanta biyaheeda iyo kwalitiga ay biyuhu ay leeyihiin oo isan waqti kastaba usocdaan waxaan ka dhignay free ganacsiguna wuxuu ku fiican yahay inuu free maahan inuu meel lagu haysto maana bulshada sax maahan marka biyahana waxaa ka baxay baahida biyaha ee ka jira degmada Aqshid saas ayaa lagu xalliyay waxaan abuurnay dad ganacsata oo iyaguna hadda sameystay shirkado biyagelin oo xaafada biyagelin gacan ayaan ku siinay waxaan ka sameynay iskoolada qaarkood inba goobaha dawladda ee qayb ka mid ah biyo publiga si iskoolka Aqshid soo dhex ayaan ka sameynay motoran saarnay tubay ayaa la geliyay isla iskoolka dadka qaxootiga dadka deertaaba ka qaataan biyaha sameynaysan waxaan sameynay korontada waqtiga hore waxa jirtay korontada inay ka jirtay dhibaato sidii biyaha ay aag ugu xoreen dad khaas iyagana ay ku laxrayeen waxaa loo ogolaystay kadib markii shaab laga xoreeyay degmada Aqshid kadib in aad kastaba ay awooddeeda dhaqaale iyo khibradda ay u leedahay shaqada korontada ay ku xisaabtanto la helo koronto markay isbedelaysa aan la fahmayn iska raaf inay tagto balla waaye waqtiga isbedelaysa xataa aan la dareemayn baraskeedana uu aad hoos u jaban yahay dadkuna ay ku qanacsan yihiin welina waxaan rajaynaynaa intaas in ka sii jaban inay la helo maxaa yeelay waxaa dhacday in oo waxaa jirtay in qofka ganacsataa inba qofka wax baranaya oo kombuyuutarka oo shida waayo hadduu shitan oo ku shaqeysan waayo laakiin hadda waxaa dareemaysaa guryaha caadiga in ay ku jiraan AC-yo korontay u baahan yahay xoog ilaada iyadoo aysan dareemayn wax culays gurigaan laga dareemayo marka ciidan dhanka korontada waxaa leegaa horumar cid kasta waxaan dhannay hal la shaqaysto ganacsiga inuu ka noqdo free waxaan qabannay waxqabadkii karanto ahay in ummadda wax loo qabto oo ku saabsanay mar haddii la helay biyihii iyo caafimaadkii iskuulaadkan dib loo furay waxaa ka xogtay iskuulaadkii waddooyinka lagu aadi lahay oo 22 sano 23 sano iyo laga soo bilaabo 86 ilaa 87 wax ka dambeeyaba si aan caadi ahayn loo dhistay si sharci darro loo dhistay waddooyinka oo adan garan yihiin qofku inuu diyeesha firinti leeyahay inuu finti leeyahay iyo inuu taranti leeyahay adan kala garan yihiin waxa ka sabay dhistay wajahadeeda iyo dhar iyo waddooyin aan loo abaayelin taasoo carir noqotay meel la maro annagoo la kaashaynay maamulka gobolka Barandir ee waqtiga shaqaynayay hay'adaha amniga iyo madaxda qarankaba ayaa waxaan ku guuleysanay in aan bilowno waddooyinkaas si dib loogu fulayo iyagoo degmooyin jeerkeena inba kamida gobolka Barandirna qaybo kamida laga bilaabay walow aan laga wada bilaabin degmada Aqshid waddooyinkoodu waa 20 waddana waa 30 meesha ugu wada yar waa 10 waddooyinkan waxay
qaarkood ka baxaa wadnaha waxayna tagaan warshadaha iyo degmada yaqshid meesha wadamaysa suuqa xoolaha qaarna wuxuu ka bilowdaa wadada balcad ee sanaa ka bilowdo wuxuu ku tagaa jidkii jeneraal daawuud oo dadabka ahaa ilaa istaay mudusha ilaa iyo dadabkaas xuduudda dhammaan wadooyinkaas 99 waxqabadka looga baahnay inkastoo aanan laami aan ka dhigin haddana way furayeen waa soo aragteen inaan ku soo arteen waa jirtaa caqabad badan oo lala kulmay laakiin midna ay xalliyeen dad wax garada oo deegaanka midna annaguba aan xallinay qaar ay xalliyeen maamul gobolka Banaadir nala shaqeynayay qaar ay xalliyeen madaxa sare qaranka laakiin dadku ma jirin wax badan oo hadda ku shaki qabo maxay bilaadanku waxay dareemayaan cadaalad day arkaan ma hadalkooda iyo doodahoodu aad u yaryihiin marka waxaad ogtahay in koodu luuliyo sanadkan la soo dhaafay madaxweyne qaranka uu ku baxshay shahaado iyo amalamarino dhaqaale uu ku bixiyey waxqabadkii laga qabtay degmada yaqshid iyadoo meel fagaara ah oo ummadda soomaaliyeed ay si ay u fiirsanayso meel kasta meel kasta joogto la fiirsanayo marka taas waxay waxqabadkii laga qabtay degmada yaqshid wadooyinka waxaa dhisnay kawaanadii oo yaqshid waxay leedahay 3 kawaan iyo suuq kamid ah suuq Tawfiiq oo asna lahayd balabalo ba meeshii bardurada qudarta iyo lugudaay iyo ukunta iyo lugudaay waxay la midka raashinka qolo intaas waa dhisi qaarkood way furayaan qaarkoodna hadda ayaa la furayaan isbuuc soo socda in la furayaan rajeynaya insha Allah oo gudoomiye cusub mudan Muungaab ee noqoto bilowgii la kooshanayay isku duub hadii la fiiriyo waxa la qabtay aad ay u ballaaran yihiin haddana dhinaca kale waxa dhiman aad ay u ballaaran yihiin maxaa yeelay adduunku hal maalin waxba lama qaban karo hal maalin iyo hal sano xataa yaqshid waxqabadkeedu waa muuqaha laakiin ku dhamaanay waa sidee wada shaqaynta ama xaaladda abniga ee degmada yaqshid madama abniga uu yahay waxa ugu muhiimsan bulsho ama magaalo marka ay rabto horumar inay sameeyso waxa ugu muhiimsan inay hesho abni hadaba waa sidee abniga degmada yaqshid xaaladda abniga ee degmada yaqshid horta waxa ilaahay ku madayna qaraaxada waaweyn oo gaadidka loo adeegsado ee dadka kama dhacaan yaqshid maxay leeyahay madaxda qaranka hooyniga fog iyo waxa jiraan degmo kale inta marka safaradana ku meel halkan madaxda degan waxa ugu weyn gudoomiyaha degmada iyo taleesha laga marka ayagana wali waa fiicanahay xaaladana aad u fiican tahay oo hadda wax qaraxa oo ma jiraan laakiin sida shabaabka ay u dhahan waxaan joognaa xamar imba yaqshidan joognaa ay u dhahan waxay tuuraan efon marka qaarkood imba baa wax lagu xiro wax kiimikaysan lagu xiro ayay bukasiyaan taasoo dareenka dadka ay moodayna xoogaa inay dhigood wax maqashanayaan laakiin kama furo aag dagaal oo al-shabaab iyo u dhahay dowladda kama furo aag dagaal oo shacabka iyo shabaab u dhahay laakiin waxa laga marmar dad aan la aqoon meesha degan yihiin meel ka imaanayaan inay bamba efon ay tuuraan intaas waa dabeecadaha waxay leeyihiin waxa ay tahay meelaha bishan bisha la soo dhaafay akhirkeeda waa u tahay meelaha ay ka dhaceen falalka laga fuliyay marka in yaqshid oo gees soo jirtay inay wax ka dhacaan ba efon laga tuuro waxa anaga wax weyn maahan laakiin waxaan rajaynayaa inaan shacabka Soomaaliyeed inaan fiirsan doono ma hadaba ku soo halkan inay ka suuli doonaan dhagahooda waxyaaba ay maqlaan marmarka qaarkood ganacsigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bulshada horumarka ay ku gaarto degmada yaqshiidna waxay ka mid tahay degmooyinka ugu baaxadda weyn ee ku yaalla gobolka Banaadir waxaa ku yaalla suuqyo waaweyn oo ka mid ah suuqa Bacaad oo ka mid ah labada suuq ee magaalada Muqdisho ku yaalla ee laga xukumo la dhigi karo dhaqaalaha Soomaaliya maanta laga xukumo ayaga iyo bakaaraha suuqi Jungle suuqi Tawfiiq hadaba waa sidee xaaladda ganacsiga ee degmada iyo weliba ma jiraan wax canshuura ee aad ka qaadiin ka maamul ahaan idinka suuqyadaasi ama ganacsatada aad uma santahay maya ma jirto wax service oo la qaado ma dhaqaale oo la qaado ganacsatada hadii laga reebo mararkii abaarihii ay ka dhaceen masiibada ka dhacday gobolka Shabeelaha dhexe iyo Boodleyn ay ka dhaceen masiibooyinka oo si public aan u wadiinay intaan la shirnay qaaran qof waliba wuxuu awoodo aanu weydiisan waxaa jirta marmarka qaarkood inay ayagu intiis kartaa marka ay wadooyinka laga shaqeynayo shaqada lahayn ay arkaan
qaarkood ay dhahan gacanta geystaan waa suuragal laakiin wax anagu aan u qaadno boono ba aan u qaadno canshuurin ma jirto maxay leeyahay maamulka degmada wuxuu gacan siyaa dowladda hoos oo uu idman in canshuur qaado magaalada muqdisho iyo soomaanka waaweynba gudoomiyaha degmadu waa siyaasad waa gudoomiyaha guddiga amniga degmada wuxuu gacan siyaa hay'adaha ka shaqeeya canshuurta haddii aa leedahay wasaaradda maaliyadda haddii aa leedahay dowladda hoose anagu serviceka aan uga baahannahay shacabka waa inay nagala shaqeeyaan amniga si amniga wax qayb loo qato laakiin maaha mid dhaqaalo mid dhaqaalo waa la rabnaa inay dhiibaan laakiin waxay dhiibaan canshuurta lagu leeyahay haddii aa leedahay shatuuda haddii aa leedahay ardiyada iyo canshuuraha dowladda hoose ay qaadaan anaguna xisaabka aan leenahay inba baahida aan qabno waxaan u aadaynaa dhinaca gobolka baraandir oo duqa magaalada ayaan kala dhalgaraynanaa baahida taagan ee markaas wax laga qaban karo marka ma jirto ciidan inbaa mareshiibi anugu aan u dartan suuq markii canshuur ka soo qaado maamulkeeda uu ku dhammaado degmada kana bilowo degmada ma jirto waxaa jira dhowaan in madaxda sare qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk mudane xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare cabdiweli inay ku dhawaaqeen olole ka dhana kooxda shabaab oo dib loogu sugaayo ammaankii dalka sida haddaba ka bilaabatay gobollada qaarkood oo dagaalo ay ka socdaan oo degmada ama gobolka banaadirna degmooyinkiisa in dib loo habeeyo ammaankiisa wax laga qabto haddaba ka maamul ahaan idinku arintaasi sidee ayaad ugu diyaar garoodeen in aad arintaasi qaybtiin aad ka qaadateen aada umaadsan tahay waxaad u tahay waqti dhow in la sameeyey shir ka dhacay madaxtooyada oo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane doctor cabdiweli sheekh axmed kaasoo ku salaysnaa in golaha wasiirada iyo baarlamaankuba inkastoo baarlamaanka ay fasax ay jireen loo qeybiyey degmooyinka loo qeybiyey golaha wasiirada halkan waxaa lagu soo qoray laba wasiir oo kale ah wasiir dowlaha maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka cuqaafta iyo arrimaha diinta labaduna way yimid halkan waxay la kulmeen maamulkii waxay la kulmeen bulshadii waxaa la qabtay shir weyn oo barnaamijkaasi looga hadlayay haddana si joogtaa ayay noogala shaqeeyeen arrimaha amniga oo ay talaa uga geystaan iyo wixii baahi oo ka jiro degmada yaqshid ay nagala shaqeeyaan runtii wax badan ayaana iska bedelay maxaa yeelay haddii ay shacabka arkeen golihii wasiirada oo waqtigoodii waqti ka mid a ku bixinaayo juhdigii iyo arrimihii bulshada iyo arrimihii amnigaba ku bixinaayo waxay arkeen kalsooni waxay arkeen ku dhiiranaasho ay ku dhiiranadaan deganadooda inay waxaa jira ay soo sheegaan maxaa yeelay bilaadinku wuxuu waa la soo feeyaa qalbigiisa iyo maskaxdiisaba waxaa lagu soo feeyaa inay helaan wejiyadii qaranka ugu jiray baa dadka qaranka ka mid ahay golaha wasiirada inay yimaadaan oo xildhibaanada ay yimaadaan kuwa degan iyo kuwa aan deganaynba marka wax badan ayaa iska bedelay waa rajaynaa inay halkaas mataqaana kasii wadi doonaan wasiirada dowlaha maaliyadduna sidaad ka warqabtaanba wuxuu soo degay yaqshi degmada yaqshi ayuu degan yahay halkaas ayuuna howlaha waxaan qabna uu nagala qaybsadaa aadaan ugu faraxsanaa inuu wasiirada dowlaha maaliyaddu dareenkiisa iyo dhaqdhaqanimadiisa iyo dadnimadiisaba kasagoo ahaan wasiir ahaan shakhsiyadiisa oo aad u wanaagsan inuu mataqaana garab naga siiyo waxyaaba qaarkood waxaa jira in dhowaan aad wax ka qabateen ama aad burburiseen ama wadooyin aad ka bixiseen sida saakaba aan ku soo aragnay qaybo ka mid a tokiyada ku yaala degmada yaqshid haddaba sidee arintaas idinkugu suurto gashay in aad ku guuleysataan dadkii degnaasa wadooyinka aad samayseen dhulkii ahaa xaggee ayaa dadisheen aada umaadsan tahay runtii waa arrin saxe tokiyo waxaa la degay markii ugaad 1940 wixii ka dambeeyay halkan ayaa la degnay waxay tokiyo sida la ogyahana adigu naftaada aad deegaanka war adkaysa aad ogtaana wadda la marma aysan ka jirin laakiin hadda ilaahay waan ugu guuleeyay ilaahay ama hadda iskale iyo shacabkii iyo maamulkii iyo hay-adihii kala duwan ee nagala shaqeeyay inta aanan wadada aanan bilaabin kahor waxaan sameynay wacyigelin iyo waxay isweydiin shacabkii iyo annaga deganay deegaanka especially dadka haweenka maxaa lawada moodaa haweenku inay ka wadanaysan yihiin ragga waxaan ula kulanay tabeelle waxaan ula kulanay bolog anagoo kala hadlayno dhibaatada ay leedahay wadalaanto oy ka mid tahay dadku waxay dhahaan meel la marsiiyo waxaas wadadaasoo aad caruur tahay malaha meel la marsiiyo meydka meydka in meel la marsiiyo waxaa ka daran dadka nool in meel loo helay maraan maxaa yeele meydku waa dhintay garabka haddii lagu qaaday haddii sale lagu qaaday haddii gaadid la saaraba waa meyd wuxuu u baahan in la asturo
لكن عدة تابنا شو مرة دريمة يميت حنونك لقاعدة لقاعدة يوم حديك إيم بدل الله وضيع هدي وضاع عرير لمرسينا وحنون ما دريمة يوم حيل وميت لكن دبته وده نروح تلعب رمود إن ودلانتو إن اللي هذا هي لعب رمود يعني كذا دلني دور رمود لكن لعب ينكسر كذا كو وحلا هذا هي مرالك دتك هالقدر على توكيدا دتك دكان توكيدا قبلها يقولش هدي أي مجال الجوعان يبي إسكولات كمجال كذا يرجعنا يعني وحد مودا إن تكوريهن أو دت إن للي ما حد كله ساتوكا دكانتين ما كله سواد دكانتين وإن حافظا مضلين مركب واحد صار عنده حكومة نسان واحد برشيش حتى كيرو أو شغذي كي نسان مركب واحد هويين كي أنكله مضلين أرنت حسين الصحيحين لو باين إلا قتيرة بحي عنده والدك عنده ورالي أو تيرة بحيو إن جورجن ولا ميرة هذا إيه نداك هذا وأنا سكاد قفل بدغالة إلهي وسيا يقارنت لكن جورجن وصلين وضلوا مرو ودباتو الشعب كما هدينا يسوق سنين تاسه وعجلين كسميني ان شعون غود اوسن واخ برشده او غيرين ان بكفتن كدلينر ديشه با اوسن او دب دهان اوسن نوقا ميدكو دحجره كلي توكيدا كدنا برتو ان وحيابا ان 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 وناشنا او برتو اوسن نون حال هذا هوينكي ان بدن ايان لا هادلني رونت رغون كم مرين لكن وا رغ علماء يا خيرت لكن رغو ما دوسي غورغا قيب كدومه لو دحسي ما دو لا هوينكو horey ka fahmayaan mas'uuliyadda afrontay ee markay fahmaan ee guriga odaga joogo inba wiilka joogo waxa uu salaan inay si fudud wax u shigto oo hadii aad hadal aanu ma aqbalaysan ee banaga rar gurigan inba aan wadan taas iska bixno odagu waa jalaa waxa sidoo kale waragu haweenka waa aad ugu nugul yihiin waxa ay leeyahay ee macallinka guriga inaad is khilaaftiin sax ma aha marka taas idoo ay taayaan way gelinteenii waxaan ku guuleysanay inay saas ay aqbalaan dhanka kale waxaan ka tusnay in haweenku dhibaato gaar ah leeyeen haweenku waxay leeyeen dhibaato gaar ah waxa kamid ah uuray qadaysa markay fool qabato dhaqtarku foosho u qorsoodka ugu raba dhibaato ma jirto inay idoo fooleen socoto dhibaato ma waxa leey detector dhaqtarka wuxuu leeyahay soo socdo laakiin dhibaato waxay tahay markay inta isla lagay soo dhasho idoo dhaawacay soo laabato حقيقة لو يكرتها حقيقة أنت يسوع كرتها وايرت أنا كاسن وحاي كمدة الملا عن كسوق هذا إن أنا هواك وأكجل عصينا أن أمو جنو درين سيننا كنت نوي أقبلن بلنت إن الله قالنا عمرك أنا حفظ كأن أنا إن الله قالنا أون وعجلنت كده بيا أقبلنا ويفليين وحضرت وضو كبلا بطل كان هذا أمرني والله باتن وحكي بلا بطل وضنا وحكي تكتاجيت كأورشدة een waxa obsessive-keeda jidka sodonka iyo wadnaha inta dulays qayb inta badan waa obsessive waxa wadaa majirin 2 meter iyo 1 meter barood dadka ay maraan ayaa ka jirtay waxa qofka oo madax ku soo qaday alaabaha oo geenaayo ama gaar gacan waxaan ku guuleysanay waayay gelin dheer kadib inaan marno waxaan rabaa inaan amaano umad ali uu nadooyo haweenka kunol deganadan iyo deganada lamida ee Tokyo ee ogolaaday fuliyay horkacay inay wadooyinkaas ay baxaan ayagana waxa la maad hoogaarto in anaguna waxay noota gul maxay maxay anagu heer yaqshidanay aniga markaan in ka gudoomiyaan waxaan heer yaqshid yaqshid waxaan ka adi kara aakhiro meel kasto aan safro xil kasto meel kale ka qabto xilkoon ka tago bal ay qaado waxaan joogaa yaqshid laakiin hadaan into oo aakhiro aado waxaan ka baxay in qaanada heer yaqshid marka sadarteed waxaan naga goon aniga maamulka yimo inaan qof kasta reer yaqshida ee gurigada soo wada lahayn inaan ku dadaalno soo wada helo anaga u neeyayno adduunka aakhiraba in Ilaahay nagu libaano maxay leey waa wada qofka furo inba in bixiyo sharci islaamku wuxuu ka qabo waa la wada garanaya Ilaahayna wuu ku aamane qofkaas in marka dadku iga qabsan laakiin inaan ku taageerno ayaan go'aansanay waan naga aqbaleen waan fulinay marka dadka degana xageen waxa dadka deganaay een waxaan sameeyay wadada 2 meter heeday qol kasta waxaan dib u dig way kala shakadeen way soo naxaristeen ma jiro hal qof ee muwaadin Soomaaliyeed ee banaanka baa ma jiro laakiin waa jira hal qof oo muwaadin Soomaaliyeed ee ku yaraatay meesho deganay ee dhulka go'a jira ee mudane gudoomiye ee dadka dhaliilahay ee gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir waxa idin ku dhaliilaan in gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir ay yihiin kuwa fadhiida oo aan waxba qaban
oo mararka qaar kood ay dhacayso in gudoomiyihii degmada oo ah gudoomiyihii abniga ee degmada iyo talihii saldhiga booliska degmada inay soo wada shaqeynin oo ay dhabarka is aadinayaan. Haddaba arintaasi balka waran sideed u aragtaa? Aad uma santay horta waxaad ogaanaysaa maahan degmada kunan maahan dabcan waa jiri karaa dad meel joogo khilaaf waa dhiman karaa laakiin haddii la iskhilaafana waxaa gacanta ka baxaya wixii lahay sax waxaad fiirisaa gurigaaga adigii maamada khilaaf u yimaada waa dareemi kartaa ilmihii waxa iska imaan karaan iskool aadamayaan dugsi aadamayaan xataa suurgal maaha inay nadaafadooda ku dadaalaan maxaa waa dismural haddii imika labada macalin baa qofooda ugu waaweynaa degmada khilaaf ka dhaco waa sax wax shaqa ma soconayaan laakiin annaga ka yaqshidaan annaga weligay ma qorin talee saldhiga warradka ma qorin uma qorin taliskiis anuu dacweynaya asaguna ma aaminsan ugu qoray talee saldhiga inuu dacwad iga sameeyey dadku waa la isxamo karaa oo hebel saas ku fiican waa imaan kartaa laakiin ma dhacin weli talee saldhiga iyo gudoomiyaha degmadu inay wada shaqeynaya imaan weyso annaga talee saldhiga waxaan ku ballannaa meeshii oo uu ka maqan yahay inaan ahay talee saldhig iyo gudoomiyaha degmada isugu ahay meeshii aan ka maqan inuu yahay taliyaha gudoomiyaha degmada iyo talee saldhiga isugu yahay maxay hal doon ayaan u saarnahay shacabka soomaaliyeed ee ku nool degmadan waxay naga sugayaan in loo shaqeeyo laakiin hadday timaado cilad kale intu timaado inaan wax jirto uusa taliyuna daawey karin anigana aana daawey karin haddii ciidanka uu yaryahay ama tirada loogu talagalay ee degmada yaqshina wax ka qabta ay koobanta taliyuhuna eed kuma lahaa anuna eed kuma lihi madaxa qarankana eed kuma lahaa maxaa yeelay weli waxaa loogu jiraa isu dheelitirki habeentii ciidamadii booliska nabadgudda iyo militarigaba marka waxaa soo hortay shacabku waxay aaminsan yihiin shacabku waxay arkeen maalin kasta in la shaqeynayo dalkii dib ulisu ka socdo laami uu socdo nal la keenay taasuna waxay ku timiday wada shaqeyn ta bulshada lala shaqeeyo maamulada booliska iyo saldhigyada iyo degmooyinkana ay wada shaqeeyaan iyo nabadgudu madaxda gobolka iyo degmadu xiriirka ka dhexeeyo madaxda gobolka iyo mid qaranka xiriirka ka dhexeeyo booliska sare ee soomaaliyeed iyo maamulka gobolka wanaag ka dhexe ayaa lagu wada shaqeeyey maxaa la ogtahay dalka waxaa ka socday boolis heer laami iyo wado soolara lagu xiro hadda degmooyinka gobolka Banaadir soomaaliya waxay xornimo qaatay 1960-kii 1912-ka ayay bilaabatay ka hor ma jirin in wado soolar lagu xiro amni kasta jiro kacan kasta shaqeeyo shibal kasta shaqeeyo waxaana keenay horumarkaas waxaa keenay wada shaqeynta bulshada inta halka hayso yakant marka gobolka Banaadir haddii aad leedahay degmooyin haddii aad leedahay maamulka gobolka iyo haddii aad leedahay taliyaha booliska gobolka iyo qarankaba waxaan ku faani karnaa inta hadda fiilda ku jirta wada shaqeynaysa qaranka Soomaaliya u shaqeynaysa horumarka la gaarsiiyey gobolka Banaadir oo laga sameeyey meel ka soo laga sameeyey laami la dhisaayo iyo horumarin kale iskuulaad la dhisaayo nal soolar oo habeen maalin shaqeynayo marka waxaa soo hadda la isku daro waxay keenaysaa wanaag laakiin hal shayna inaan ku sheego qof kasta markuu xilka bannaanka joogo inbuu dibadda ka joogo shaqada waxuu aaminsan yahay inuu wuxuu leeyay saas hadii la shaqeeyo saas la shaqeeyo marka waxaa la yidhahdaa qof fadhiyo habar ma dhehen qof fadhiyo lagdoon qabsan dhehena ugu dambeyntii mudane gudoomiye maxaad usoo jeedinaysaa bulshada ku dhaqan degmada Yaqshiid iyo guud ahaan mudda ku dhaqan gobolka Banaadirba ummadda ku dhaqan degmada Yaqshiid waxaan soo jeedinaa inay isxafiyaan gacma isqabsadaan wada shaqeeyaan isla shaqeeyaan nala shaqeeyaan qarankana ay la shaqeeyaan taas ayaa lagu keeni karaa horumar taas ayaa lagu keeni karaa inaan anagu wax iska bedelno sida aan nahay Yaqshiid anfaceyso wadooyinkeeda 20-ka 30-ka inay markasta ay ahadaan wadooyin aan laami ahayn haddii la wada shaqeeyo qof maaha gudoomiyaha degmada wax ma qaban karo kaligiis talaasada wax ma qaban karo gubernator wax ma qaban karo waxa wax qaban karo bulsha aamintay go'aansatay inay wax iska bedesho marka reer Yaqshiid waxaan leeyahay inay marka koowaad saxafiyaan dowladdana ay la shaqeeyaan amnigana ay mataqaanaan qayb ay ka qaataan amnigu gacmooda ku jira haddii la keeno 1000 askari Yaqshiid la keeno ama 2000 askari shacabka Yaqshiid ku nool iyo guryaha ku nool yaal waa dhowr waa 500,000
askari wax musuqor kale gees wax ma qaban karo waxa qaban karo inay shacabka iyo wada shaqeyn ciidamada inay shacabka ay maamulada wada shaqeyn taas waxaan ku darmayaa dadka yaqshid inay arrimahaas ay wax ka qabtaan ee shacabka gobolka banaadir waxaan ku darmayaa ee gobolada Soomaaliya oo aan boqolkiiba 98 zero ahay oo horumarka inba wax soo saarka ayaa hadda noqday gobolad nabdoon wax laga qabtay gobolka banaadir oo ah gobol wax soo saar oo gobol la og yahay qadiimi ah oo caasimadda qaranka ah shacabka gobolka banaadir waa ceeb ay ku tahay in amnigooda uu xumaado la wada shaqeyn waayo horumar laga sameeyo waayo ceeb ay ku tahay waxaan leeyahay shacabka gobolka banaadir inay gacmaha isqabsadaan horumar ay soo jeestaan dhabarkana ay u xirtaan iskana dhigaan waxyaabaha een Cali ay fiirsay Caasha ay fiirsay gacmaha iska dhigaan waxaan rabaa shacabka gobolka banaadir inaan mid kale ugu daro inay hantida gaarka loo leeyahay iyo madda dawladdu ay leedahay oo qaranka uu leeyahay inay iska wareejiyaan maxay leey qof muwaadin ee gurigiisa la haysto nabadgelyo laga helayo qof muwaadin oo guri isla ma haystana nabadgelyo ma helayo hadaa tiraahdo inta wax sa guri isla ma adoo digan tiraa ilaahay uu nabad ay isna siin ilaahay caafimaad siin ilaahay caafimaad ku sameeyo nabad ku sameeyo maxay qof dhibaysa marka in ay iska celiyaan cid guri aysan lahayn degan oo isha dokumenti u haysan inaysan dad ka dhibin ninka dokumentiga uu haysto tiraada caafi caafi si ay ka dalabto iskana wareejiso intaas ayaan kula daarmayaa oo maasantihiin saxaafadana waxaan kula daarmayaa inay nafteeda ay bulshada gaarsiiso wax dhigeed u fiican oo maasantihiin inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii waxqabadka oo toddobaadkan aan ku soo qaadanay maamulka degmada Yaqshid daawadayaal barnaamijkan cidi u eseego waxay mar kale ka daalacan kartaa YouTube-ka barta aan ku leenahay ee telefishinka qaranka kaasoo ciwaankeedu uu yahay www.youtube.com/allsntv.com sidoo kale wixii tala ah waxaad noogu soo diri kartaan ciwaanka barnaamijka shaashadda ku qoran oo ah waxqabadka dawladda @gmail.com dhinaca kaamarada waa kaamarmaan Catoosh dhinaca farsamaduna waa farsamayaqaan Caraaye intaan barnaamijkan barnaamij la mido ku kulmi doono daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo